kada gaiso hiran wayin dina uma janjerno dan na lama cirno wahel kaga kadigo radio hiran wayin waxaan degaysiil ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimada warbaahinta hiraan weyn qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa kamid ah sanadkii doorashada magaalada Burtinle oo ay la wareegeen milishaad hubaysan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay dhigiisa waddanka Masar ee hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shacabka maamul goboleedka Buulaan ku bogaadiyay doorashada qof iyo codka ay ka dhacaysay deegaanada maamulkaasi dawladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay duqeymo lagu dilay hoggaankii Al-Shabaab u qalab bilsanaa arrimaha dibadda puliiska magaalada Muqdisho oo galay qorsheysan ku soo qabqabtay rag ganacsanaya waxyaabaha manka duuriya baddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena subaxnimo dawladda UK oo wax ka beddel ku sameysay hanaanka dalku galka ee waddankaasi soo gudbinta warkan waxa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba marka la subaxnimo wanaagsan dhageysiil warkii oo koobanaya dhageysateen waa subaxnimo arbaca taariikhda waxa ay ku beegan tahay 24ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2023 hadii aynu ku bilowno ciidamada hubaysan oo taageersan siyaasiyiinta mucaaradka ee maamul goboleedka Buulaan isla markaana sheegtay inay yihiin kumandooska danab ee Buulaan ayaa qabsaday qaar ka mid ah qalabkii doorashooyinka qof iyo codka ahaa loogu talagalay in ay markaasi ka dhacdo qaybo ka mid ah gobolka Nugaal ciidamadan oo qaar ka mid ah la sheegay in ay ka soo baxeen furimaha dagaalka magaalada Laascaanood ayaa xalay saq dhexe si xoog ah ku qaatay sanadiiqdii codeynta doorashada ee loo waday degmooyinka Dangoronyo iyo Burtinle xilli markaasi la marsiinayay meelo ka mid ah magaalada Garoowe qaar ka mid ah saraakiisha hoggaaminaysa ciidamadan ayaa sheegeen marnaba aysan aqbalaynin in deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Nugaal lagu qabto doorashooyin muran uu ka taagan yahay ee aanan la isku raacsanayn ciidamadan oo watay hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Garoowe isla markaana ay doonayaan in ay la wareegaan sanadiiqda markaasi loogu talagalay codeynta doorashada maamul goboleedka Buulaan saraakiisha hoggaaminaysa ayaana warbaahinta la hadlay anagoo ah codeynta kumandooska danab horey uga soo horjeesanay doorashadan ugu muransan yahay ee boobka ah ee qofkii qoriga ah ciidanka lagu gelbinayo ciidanka dabada lagu wado iyo horey lagu wado waxaanu aawo gacanta ku dhignay in badan oo ka mid ah sanaadiiqdii codbixiyaasha iyo waaqadii codbixiyaasha iyo sanaadiiqdii lagu codeyn lahaa deegaanka Burtinle iyo tubooyinka hoosibaad qaybo badan oo ka mid ah gobolka Nugaal waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland guud ahaan iyo bulshada Soomaaliyeed in aanay dhici karin doorasho lagu muransan yahay oo aan heshiis lagu ahayn oo danaceedooda gadaale uu yahay dimuqraasi iyo boob kalagaraac waxaan mar kale ka digaynaa oo mar labaad iyo saddexaad ka digaynaa doorasho aan heshiis lagu ahayn waddankan kama dhici doonto wax doorasho ah inuu qabto Islaam waana isku raacsanayn madaxweynaha hadda xukuumadda hayaa ilaa dibiga soo saarto hamsoo jiro
ciidanka iyo danaba sugida iyo sirdoonka Jubbaland oo fadhigoodu u yahay degmada Afmadow ayaa howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo. Waxay ka sameeyeen deegaano hoosaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbaland hoose. Ciidamada hay'adda danaba sugida iyo sirdoonka Jubbaland ee degmada Afmadow oo hore u hayay xugta xubno ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanada Hawdka ayaa howlgallo qorsheysan waxay ku qaadeen goobo markaas la sheegay inay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Howlgalkan oo xugtiisa ugu badan laga sameeyay deegaanada miyiga ayaana sidoo kale waxa ay ciidamadu ay ka sameeyeen deegaanada kale ah Dabool iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan degmada Afmadow ee gobolka Jubbaland hoose. Tan iyo ku xigeenka ciidanka iyo danaba sugida iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ee degmada Afmadow Kabtan Deeq Deeriye oo hoggaaminaya howlgalkan waxaa warbaahintu xaqiijiyay in hadda ay markaasi nabdoon yihiin dhammaan deegaanadii ay ka sameeyeen howlgallada, waxaana intaas uu ku daray in ay markaasi sii laba jabaari doonaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fulinayaan deegaanadaasi. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa soconayay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay wadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in markaasi howlgal lagu dhaawacay mid ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab ee markaasi ku sugnaa deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Sargaalka la dhaawacay ayaa waxaa lagu magacaabaa Cismaan Maxamed Cabdi, waxaana uu sidoo kale Al-Shabaab u qaabilsanaa arrimaha dibadda sida markaasi lagu xusay war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah howlgalka jilib waxay ku dhaawaceen horjooga ka tirsan Al-Shabaab ayaana lagu yiri mid ka mid ah horjoogaha Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxaa lagu dhaawacay howlgal wadajir ah oo ay fuliyeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga. Horjoogaha la dhaawacay ayaa waxaa lagu magacaabaa Cismaan Maxamed Cabdi, waxaana Al-Shabaab u qaabilsana ayaa lagu yiri howl arrimaha dibadda, waxaana sidoo kale markaasi ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay howlgalkaasi ku dhaawaceen. Taliiska booliiska magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo bandhigeen ilaa 5 xubnood oo markaasi ku eedeysnaa dilal maalmihii la soo dhaafay ka dhacay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Cornel Isaaq Cali Cabdulle waxa uu sheegay in howlgalladani ay ciidamada ay sameeyeen sidoo kalena lagu soo qabtay dadkii ka dambeeyay dilalkaasi. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha 5-aad 2023. Waxaan joognaa saldhigga Baladweyne si aad la socotaan. Labadii isbuuc ugu dambeysay magaalada Baladweyne waxay ahayd xilli fatahaad ay ku dhufatay magaalada afarta xaafadood magaalada ay biyihii si siman ay u wada galeen. Dadkii deganaa magaalada Baladweyne waxay u kala baxeen afarta jiho magaalada ay ugu kala qaxeen. Nin walba meeshii ku aadanayd ee biyaha uu kaga fakan karay ayuu tagay. Dad badan oo magaalada dhexdeeda ku go'doonsan oo ayagana way jiraan, ayagana muxuu ahaa aanan ka bixin. Intaba waxaan sameynay sidaan horeba u balanqaadnay in ciidanka booliiska meelaha dadka ay ku qaxeenna ay tagaan si u badbaadiyaan, maxaa yeelay dadka qaxay waa dadka ugu nugul waaye. Waxay u nugul yihiin wax walba, u nugul yihiin waxay u nugul yihiin tuugada, u nugul yihiin waxay u nugul yihiin muxuu ahaa ii sheeg dhaxantii qabowgii iyo wax walba oo bini aadanaba u nugul yihiin. Saas daraaddeed waa dad bannaan yaalla hantidoodii naftoodii. Waxaan sameynay rugo ciidan aan ka sameynay meel kasta oo ciidanka muxuu ahaa dadka shacabka waxeen ciidamo ayaan u dirnay booliis ah oo si ay hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda u ilaaliyaan. 15-kaas beri ay fatahaadda jirtay waxaa magaalada Baladweyne aagaga lagu qaxay ka dhacay dilal kala duwan. Dilalkaas waxay ahaayeen 5 marxuun ayay ahaayeen. Waxaan gacanta ku soo dhignay dhammaan dadkii ku eedaysnaa inay dilalkaas geysteen oo aad sawiradooda ujeedaan hortanada taagan.
dadkaas waxay ku eedaysan yihiin inay yihiin shantii marxuun ee lagu dilay labada isbuuc ugu dambeysay baradweyne oo ugu dambeeyey ninka la yiraahdo taco hinowle isaaq oo habeen hore ay ku dileen saddex nin oo kale ah cali xuseen maxamed iyo ciise maxamuud dhallin maxamed xasan faarax saddexdaas nin waxay ku eedaysan yihiin inay dileen marxuun taco hinowle isaaq oo aan runtii aad iyo aad dadka ree hiiraan ama dadka yaqiinaba aada ugu naxeen ninkaas oo ahaa nin transit ku ah magaalada baladweyne wuxuu watay gaari homey ah wuxuu watay xaaskiisii caruurtiisii iyo ehladiisii iyo dad kaloo shacab ah muddo toban beri ayuu wuxuu ku qodonsanaa magaalada duleedkeeda maadaama magaalada aan la mari karin oo buudooyinka biyaha gooyeen halkaas ayay ugu tageen ayagoo doonay inay ka dhacaan gaariga uu watay sida aan warka ku hayn ama warbixintan ku helnay maxaabiistaasi waxa weeye lagu soo eeday dilkaasina geysteen cali xuseen maxamed iyo ciise maxamuud dhallin maxamed xasan faarax saddexda gacantan ku haynaa waxaa kale oo dil asigana loo geystay marxuun shuuri xuseen siyaad waxaana dilay cofle macquul cilmi oo ka mid ahaa askari boliis ahaa asigana gacanta ayaan ku haynaa ninka la yidhaahda waxaa kale oo dhintay oo marxuun dhintay asigana ahaa maxamed cali afrax waxaa dilay cabdifataax maxamed muumin asigana gacantan ku haynaa waxaa kaloo la dilay qadar waariye rayid waxaana dilay carays faarax carays faarax axmed waxaana dilay qadar waariye rayid ayaa la dilay waariye waxaa kaloo asina la dilay oo shil gaari ku dhintay maalintii ugu horreysay biibaxada ay bixaysay marxuun mucaad maxamed nuur waxaana ku sababsaday maxamuud cilmi biyo ninkaas ayaa ugu horreeyey wuxuuna ahaa shil gaari ayuu ahaa dhammaantood ciidanka booliiska waxaa u suurta gastay maadaama ay goob kasta ay joogaan inay eedaysanayaashaas dilalka geysta ay gacanta kusoo dhigaan waxaa keliya oo aanan ilaa hadda way ahay kaasina waxa uu ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka hiiraan korneel isaaq cali cabdulle markana haddii aynu eegno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdi bare ayaa magaalada sharmaal sheekh kulan gaar ah kula qaatay dhiggiisa waddanka masar inta uu socday kulanka ayaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha soomaaliya waxa uu sheegay in dalkiisa uu aada ugu faraxsan yahay taageerada masar ay siinayso soomaaliya inta la ogyahay taariikhda isagoona caddeeyey in taageerada joogtada ee masar ay qeyb ay ka qaadanayso yareynta dhibaatooyinka kana qeyb qaadanayso xoojinta dib u soo kabashada dalka xamse cabdi bare ayaa sidoo kale waxa uu kaga warbixiyey dhiggiisa waddanka masar guulihii ugu dambeeyey ay dowladdu ay markaasi ay ka gaartay la dagaalanka al-shabaab iyo hagaajinta xaaladda ammaan ee soomaaliya inteeda badan dhanka kalena mustaf madbuule oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka masar ayaa waxa uu muujiyey sida ugu faraxsan yahay xiriirka taariikhiga ee masar ay la leedahay soomaaliya isagoona carabka ku adkeeyey in masar ay markaasi garab taagan tahay xilli walba walaalahooda soomaaliyeed waxa uu sidoo kale uu soo jeediyey suurtagalnimada in sare loo qaado wada shaqaynta soomaaliya iyo dhanka dhoofinta xoolaha isagoona usoo jeediyey dhinacyada ay khusayso masar in ay arrintani ay kala xiriirto safiirka soomaaliya ee qaahira ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamse cabdi bare ayaa magaalada sharmaal sheekh ee dalka masar waxa uu kaga qeyb galayaa shir madaxeedka sanadlaha ee bangiga horumarinta afrika oo ka furmay magaaladaasi shirka oo ay ka qeyb galayaan madax ka socota qaaradda afrika ayaana sidoo kale waxaa sanadkani diiradda lagu saarayaa isku dubaridka maalgashiga ganacsiga ee waddamada afrika iyadoona sidoo kale dalalkani ay horay kulamo kala duwan ay u yeesheen ra-iisul wasaare xamse cabdi bare ayaa maanta waxaa la filayaa inuu kulamo duceedyo uu la qaato qeybo ka mida madaxda ka qeyb galaysa shirkaasi halkaad warkaasi ka dhageysanaysaanna waa hiiraan weyn markana dibadda dowladda ingiriiska ayaa waxay sheegtay in ardayda ajaanibta ah ee markaasi wax ka baranaya jaamacadaha britain ay markaasi ay u sameynayso dalku gal markaasi ay doonayaan ardaydaasi
دولد وحي شيكتين أرنتن مركز لغو يرينيو داتك سو قلوتيغا لكن وزير دا يا كوكالا قيبسان أرنتن دود ديريانا سيدو كالاكا دالاتي غابك مركز لغا بليو عرديد دالكو غالك مركز دونيا اي وحكا برانا يقار كميدا جامعة دا كويالا ودنكا انجريس كام وركي صباح نمو واتكلا سعوتين هيروين وانا wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay daacadda Hiraan Weyn hadii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarac kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website iyaga oo ah www.hiraanweyn.com ama hiraanweyn.net radio Hiraan Weyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib uga dhageysan karaan barta internetka ee hiraanweyn.net ama hiraanweyn.com somnaad waxa mar walba u taagan tahay inaad daboosho baahidaada internet waxa shirkadda ka helaysa internet qiimo jaban la isku halayn karo hadana xawaarihiisu u sareeyo xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idin hayso somnaad waxa kamid ah qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin ku shubno dollar oo hel 1 GB 300 MB oo maalinle ah ku shubo $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah si aad ugu shubato xirmooyinka qanciye garaac xidig 820 xidig lambarka xidig lacagta 4 gees xirmooyinka maqsuud oo ah xirmooyin aan ka dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha qamista jimcaha iyo isniinta ku shubo 20 senti oo hel 400 MB oo aan ka dhicin ku shubo $1 oo hel 900 MB oo aan ka dhicin ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan ka dhicin si aad ugu shubato xirmooyinka maqsuud garaac xidig 810 xidig lambarka xidig lacagta kadib afargees xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega jeeb si aad adeegan u furato garaac xidig 810 afargees kadib gali bing cusub somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub haddaba shirkadda somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne wadada Daabundaweyn sidoo kale shirkadda somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taalaa xaafadda Hoolwadaag agagaarka suuqa Tooroboro wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685597391 ama 0685-99-98 haddaba bulshooy balanteena waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne